ilayo urada daruurti iyo markuumi badan keeno cirko inuu hirmaanaan ayaa laga inshartaaye anigana markuu gabay idmani dhabu abuurmayo uurkayga kuma kaydin karo ma buroye sidii sheekh axkaamaha akhriya ama axaadiista inaan gabayga soo iba furaadii u ogeydeene inaan gabayga soo iba furaadigu ogeydeene inta badanna ayaa dadkan aragti qeexaye anigoon ujeeddada gafayn aman ilduufaynin halkii uu inshaaraystay baan dhab u abaarsiine halkii uu inshaaraystay baan dhab u abaarsiine urur shagageeliyo markaan urta reeranaynay dumar kuna alooliyo dhigtiyo udub samaynayay ragna agabka iyo haama iyo qoreeyay agaanka agabka iyo haami iyo qoreeyay agaanka ee ayrageliyo dadkuna adhiga malayay intifaaca xoolaha markaan ku istareexaynay ugaaskiyo markay talin jireen aqil iyo gurti ama ay ushayinoo hayeen oday dhaqmeedkeennu ama ay ushayinoo hayeen oday dhaqmeedkeennu dhulkeennuna ugbaadkiyo ahaa eegan barwaaqaysan markaasay nimcadu awilaydamay aloosnayday isku filankii eegana ma jiro saahan jiraye anigoon umuuraa rabbiga ka indha tagaynin wuxuu urku diidiyo cinana ee dusha u saarin oon shaaqsina aa tagaynin oon ku aflaga doonin ujeeddada su'aashaydu waa eray isweydiine ujeeddada su'aashaydu waa eray isweydiine war aynigii dhowaan kacay markuu jamacadaaday ahama uu iskuulaad na galay buugna la arooray itaxaamkii laga qaaday ee winay gudbeen sheegay akhriskii la soo baray raggii adis ugu howlay akhriskii aan baranaynayeen adis ugu howlay aayaha dadkeenniyo hadduu nolol abuurayo aqoonyaan ka fana muxuu no anfici waaye aqoonyahan ka fanow maxaad no anfici weyday ama aqoonyahan ka fana muxuu no anfici waayey gaajada nabaadiyo muxuu oonu tiri waayey aladay sameeyaan iyana ahe maxaw diiday dunida hordaysana maxaan ula eegan weynay arrin iyo dhaqaalaba maxaan egahuga weynay ilbaax iyo magaaladan maxaan ahay ka faa'idnay akhriskii la baranayayeen adis ugu howlay aayaha dadkeenniyo hadduu nolol abuurayo aqoonyaan ka fanow maxaad no anfici weydee.